kulankan oo isugu jiray mahadcelin loo sameynayay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ka qayb galay xoreynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo dagaal xoogani ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kooxda Ahlusunna. Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey ansixinta golaha wasiirada galmudug oo cod gacantaaga ku meel mariyey in Gurceel noqoto degmo sharci ah. Kulankan waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xildhibaano, senataro, siyaasiyiin iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka munaasabadda ka soo qayb galay. Waxaa daliil u ah hadda wadaadadii maalintood meeshaan yimid airportkaasaa la xiray, wax la qabtana isagaa u yar, intay joogeen waa soo furi waayeen. Mar haddayba aysan waxbaba dhaqdhaqaaq lahayn oo isaba waxba qabanayn, waxaan isleeyahay waxaad dareemi kartaa waxaan xisaab ahayn oo aan 11 qabiil waxay ku heshiiyeen aan ahayn gobolkan maka degmadan ma ka shaqaynayaan gobolkana ka shaqaymayaan. Waxaan leenahay dadka qof walba heba xisaabkeeda ha raacdo, qabiilkay xisaab la leheed ha raacdo, qoraga ha la dhigo. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha state-ka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye qoor golihiisa wasiirada, xildhibaanadiisa dowladda state Galmudug. Waxaan ugu mahadcelinaynaa degmada Gurceel ay u aqoonsadeen oo lagu dhawaaqay oo maanta ay degmo tahay, xalay degmo ma aanan ahayn, maanta degmaan nahay. Waa uga mahadcelinaynaa. Gabdhaha siyaasiyiinta oo goobta ka hadlay ayaa dhalinyarada uga digay in maskaxdooda laxado iyadoo la fulinayo dana siyaasadeed. Dhalinyarada adiga inta idii haraysa iska celsha, haraadigaas in la cirib tiro ma ahane. Qof maskax kale ku shaqaynayo wuxuu idii tiraay maleh. Waxaan leeyahay dadka oo warbaahinta oo ka hadlaayo oo dhahaya dadka waa lagumaadaa, dad lama gumaado. Waxaa jooga madaxweynihii oo maxay ahayd Galmudug, waxaa jooga xildhibaanadii qaranka, waa dhex taagan yihiin beenta la faafinaayo oo xilalka lagu raadsanayo xil kuma helayside. Halkan intaad imaatid dadka horkac oo waxa faca sameynaya sameey. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, wasiir hore oo gabagabada munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in aan dana gaar ah loo afduubi karin shacabka reer Galmudug. Bulshadu uga hadasho dhacdadii ka dhacday degmada Gurceel, say u dhacday iyo xalkeedii iyo sida loo maareeyey iyo dhammaan arrimahaasay ku taxalluqdaa. Waxaa kaloo ku jira mahadcelin loo mahadcelinayo cidda ka qayb qaadatay degmada Gurceel in dib amnigeeda ay u halato, bulshaduna dib ugu soo laabato degmadii ay ka qaxday. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka dhalinyarada ee la qalday ee meeshaas lagu xareeyey. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dadkiina iyo deegaanadiina u soo laabta. Wax dambiyood leedihiin lama arko. Dadaa idin qalday, beenaa la idin sheegay, waa la idin rabaa. Cidina raacdaysanaysa ma jirto. Deegaanadiina ku soo laabta, dadkiina ku soo laabta, ummadiina wax la qabtiina. Kulankani ayaa ku soo aadaya xilli degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay amnigeeda xaqiijinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bashiir Cabdi Xiiray, warbaahinta qaranka, Gurceel.